xilli maalmihii uu dambeeyey xiisada siyaasadeed oo iska soo horjeeda ay ka taagnaayeen magaalada Garoowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Xiisadahaas oo ka dhashay kulankii baarlamaanku ku yeeshay magaalada Garoowe ayaa odayaasha iyo waxgaradka magaalada Garoowe oo shir ku qabtay magaalada Garoowe waxa ay dhawaan sheegeen in caasimaddu ay kali u tahay cidda degan iyada oo dadku arrimahaas ay si weyn uga falceliyeen. ciidamo ka tirsan kuwa Puntland ayaa hor istaagay kulan lagu taageerayay laguna codsanayay in caasimadda Puntland laga wareejiyo Garoowe isla markaana laga dhigo caasimadda Puntland magaalada baran ee gobolka Sanaag. sidoo kale ka soo qayb galayaashii shirka ayaa sheegay in reer Garoowe si gaar ah ay u sheegteen caasimadda Puntland isla markaana aysan mudnayn in sidaa loo dhigo oo loo wareejiyo magaalada baran caasimadda Puntland, iyadoo ay sheegeen in bulshada baran ay diyaar u yihiin soo dhaweynta dhammaan ummadda reer Puntland iyo ta Soomaaliyeed. ciidamada ayaa la wareegay qalabkii warbaahineed ee shirka lagu duubi lahaa, waxayna gacan qaad ku sameeyeen wariyaashii duubayay shirkaas oo ka dhacayay magaalada Garoowe. wararka ayaa sheegaya in wariyaashii warka duubayay iyo xafladdaas xabsiga loo taxaabay, halka ciidamadu ay la wareegeen xaruntii uu shirku ka dhacayay, iyada oo ka qaybgalayaashiina ay ku kala carareen halkaas kadib markii ciidamo aad u fara badan oo kuwa Puntland ah lagu daadiyay hoolka ay ka dhacaysay xafladdu.